shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyay guddiga sare ee maamulka hay'adda qaran ee naafada Soomaaliyeed, xubin ka banaaneed guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay'adda baatroolka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka ka dhageystay wasiirada amniga gudaha iyo gaashaandhigga, waxaana ay tilmaameen ciidanka dowladda ay u diyaarsan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa wadajir uga tacsiiday geerida guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay ku geeriyooday fal nasiib darra, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ay fariin hay'adaha ammaanka in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta keenta dhacdadan. Sidoo kale, inta golaha wasiirada shirkoodu uu socday, waxaa wasaaradda caafimaadka laga dhageystay warbixin la xiriirto caabuqa COVID-19 iyo dadaalada ay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, markii uu soo gabagaboomay kulankii u dhexeeyay golaha wasiirada, waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagaga hadlay ajendayaal kala duwan. Waxaa ugu horeyn warbixina laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Waxaa la soo qaaday dhacdadii u dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii ehladii uu ka geeriyooday, waxaana uu ku baaqay in baaris degdeg ah la sameeyo, iyadoo dhacdaasna loo soo xiray askar iyo weliba saraakiil. Sidoo kale, waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta cudurka COVID-19 oo warbixina laga dhageystay wasaaradda caafimaadka iyo baaritaanadii u dambeeyey. Sidoo kale, wasaaradda baatroolka ayaa waxay sameysay soo jeedin wax ka beddel ay ku sameynayso guddiga ama maaragtay hay-adda baatroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la beddelo guddoomiyihii hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen, waxaana golaha wasiirada uu ansixiyey wax ka beddelka lagu sameeyey oo waxaa lagu beddelay Cabdinaasir Cali Aadan. Cabdinaasir oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale baatroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqneyd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu bedelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale, waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqda insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier